سعودي سعيد شيخ وحاي كميتايا وين هالكان اوچوغا يني برتان سيدا لوب دياريو كلو نظيف اهددن واناكسن عافيمات كران وحييلين تاسو اي كعا ويني سبرا شديدا هيا دا فاير فيشن kahor bilowga casharada tooska waxaa jiray kulan guud oo looga hadlayo ahmiyadda kaluunka faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay siyaabaha loo sameeyo iyo arrimo kale oo mowduucan ku dhaaran hay'adda BDRC oo dhawaan warbixin soo saartay ayaa xustay in kaluunku ka mid yahay ilaha dhaqaale ee wali fursadaha ganacsi ay ka jiraan balse agabka lagu shaqo togo oo yar sidoo kalena aan horumar sareyn ahmiyadda kaluunka oo aan bulshadu ku baraarugsanayn ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan kaluumeysiga tada Puntland iyo kuwa Soomaaliya maxaa laga rabaa kaluunka ina nadaafadiisana ilaaliso dhadhanna u yeesho meel qabowna ina dhigto markii aad sameeyneysaa waa ina dabka ka fogeysaa Suudi Saciid Sheekh ay weheliyaan koox uu ku jiro Cali oo 9 sano jira waxa duruus siinaysa Nadiifa Saciid Saytuun oo muddo dheer ah ay dadka ka shaqeeyay kaluunka hadda si ah bare gobollo kala duwan u tagtay in dadka la baro sida loo suubiyo kaluunka Suudi oo shaqo ahaan gacanta ku haysta meherada ay leedahay waxa ay tilmaamaysaa waxyaabaha ay ka faa'iideeyay maalmihii ay tababarkan ku jirtay. Waxaan la barayay kaluunka qaybiisa kala duwan. Marka ugu horeeyo nadaafada uu leeyahay kaluunka, marka xiga shanta nooc oo uu qaybsamayaan la kala baray, magacyadiisana la kala baray, shanta nooc oo kala ah foorno oo la mar la umiteenayo isagoo aluminiumta lagu duubayo isagoo la kariyay isagoo la huuriyay shan nooc adiga oo kala duwan baan la baray maasha Allah aad iyo aad ayaan u taageersanahay waana faa'iido badan baan ka helnay waxaana jecelnahay haddii Ilaahay in faa'iidada aan halkan ka baranay in aan qolyaha kale ee magaalada jooga sida xaafadaha meelahaas kale ee in aan ayagana u sii faa'iideen doono Maxamed Cali oo ka tirsan hay'adda Fire Fishion waxa uu tilmaamay in hay'addu ay dadaal xoogan gelinayaan tababarida dadkaasi kor loogu qaado isticmaalka kaluunka. Mas'uuliyiinta dawladda iyo khubarada kaluunka ayaa dhankooda kula dardaarmay dadkan ka faa'iideystay tababarka ay qabatay hay'adda Fire Fishion in ay aqoonta ay barteen ay u sii gudbiyaan bulshada kale. Tababarkan oo hay'adan khubarada ka socota Fire Fishing ay idinku tala gashay oo socday labada maalmood waa rabaa inaad ka faa'iideysataan hawsha iyada ah oo dadka kale oo aan nasiibka u helinna oo fursada qaaliga aan nasiib u helinna inaad uga faa'iideysaan wixii la idinku shubay dib ugu shubtaan ka shaqaysan kaluunka sida waxa weeyaad ku qaateen tababarka kaluunka nadaafadiisa nadaafada kaluunka waa muhiim waxa weeye wuxuu baahan yahay qabow badan oo ila minus degree 0 degree ah oo kaluunku argoosada iyo ka duwan yahay qabow badan buu qaataa sida daradid khaayiska in laga ilaaliyo nadaafadiisa in la ilaaliyo kariskiisa in la ilaaliyo loogu talagalo goob ma taqaanay nadaafad iyo goob qabow intaba waxaan kala u mahadnaqaya hay'adda Fire Fishing oo tababarkan iyo aqoontan siisay dadkan kaluumaysatada ama karinta kaluunka si ay uga faa'iideystaan waxaan kala ku sii boorinayaa hay'adda Fire Fishing inaad tababarkan iyo hawshan aad ma taqaanay aad ku wadaan inaad insha Allah dadka u sii wadaan ugana si faa'iideysan waan idin ka codsanayaa idin kula boorinayaa waana idin mahadnaqayna dhammaan kooxdan dhalinyarada ay halkan jooga ayaa bartay muddadii labada maalmood ahayd xirfad cusub oo shaqo u abuuri karta waxa ayna ka mid tahay dadaalada ay sanadihii ugu dambeeyay waday hay'adda Fire Fishing